xisbiga mucaaradka ee wadani oo maanta uu lahaa ololaha doorashada golayaasha deegaanka iyo wakiilada Soomaaliland ayaa maanta magaalada Laascanood ku soo bandhigay codadooda taageere, waxaana isu soo baxay kumanaan iyo boqolaal taageerayaal ah oo xisbigaasi kuwaasoo taageeraya. Murashixiinta uga kala sharaxan golayaasha deegaanka iyo wakiilada waxaana isugu soo baxeen khayriyadda ama barxadda magaalada Laascanood. ugu horeyna waxaa halkaasi bulshada kala hadlay musharixiinta u kala tartamaya golayaasha deegaanka iyo wakiilada, kuwaasoo dhammaantood ka tartamaya xisbiga mucaaradka wadani. Allah wadani hala foodgareeyo, wadani hala foodgareeyo. Shabtikun waa iga diyaar, sabab aqrisaan shabtikun iskuulkiina soo diyaar looba jaamacadihii, wadani hala foodgareeyo. Waa inoo wadan iyo jaamacaddii iyo shabtikun ma garanayaba waxaan ku hadla reer soolo intaasoo saa isugu soo baxay weli maan arkin. Aad baan u faraxsanahay anigoo ku hadlaya magaca xisbiga wadani. Waxaan aad u jeclaysanayaa inaad diyaar u tihiin oon arkay inaad la soo baxdaan xildhibaano idinka iyo soolba wax u qabta. Isbaarnabaan doonaya baanu idin soo xulay reer wadaniyow ama reer soolow. Waxaa loo baahan yahay inaad sidaad ugu soo baxdeen maanta maalinta codkana codkiina sidaa ugu hurtaan. Waa inoo wadani, waa cadaaladda, waa meeshaan midabta koorka lahayn, meeshaan qabyaaladda lahayn, meeshaan midabka lahayn, dal iyo dibadba waxa joogo. Waa inoo wadani. Waxaan idinka codsanaynaa sidaad u soo cambirteen inaad codkana u cambirtaan oona doorataan baan idinka codsanaynaa. waxaan rabnaa inaan isbeddel ku samayno waxyaabihii hore ka jiray degmada Laascanood ee dadku tabayey hadday ahayd waxyaalo fara badan oo halka lagu soo goobi karay. Doorashadii waa taagan tahay, afar maalmood baa ka hadhay. Guushiinu waa idinkoo codkana siiyaa. Haddaanu nahay golaha wakiilada iyo golaha deegaanka ee ka sharaxan xisbiga wadani, fadlan waxaan idinku codsanayaa oo mar labaad mar saddexaad aan idinku codsanayaa haddaad doorataan xildhibaanada wadani, haddaad doorataan sharcigii wadanka hagaagaya. Guddoomiye ku-xigeenka xisbiga mucaaradka wadani Cabdirasaaq Khaliif Axmed, ahna musharaxa guddoomiyaha golaha wakiilada Soomaaliland, waxa uu dhankiisa uga mahadceliyey bulshada ku dhaqan magaalada Laascanood iyo guud ahaanba gobolka Sool issoobaxyadan ballaadhan ee maanta ay ka sameeyeen gudaha magaalada Laascanood. Ballaninoo ah xisbiga wadani xubnihiisa labada golay inaad u codaysaan. Soo ballankaasi ballan ma aha. Soo maalinta 13-aad wadan guuleysta. Marka labaad, shakhsi ahaan waxaan u sharaxnahay guddoomiyaha golaha wakiilada, waxaan rabaa inaan idinku metelo kursiga ugu sarreeya ee deegaankeennu leeyahay ee dalka. Waxaan jeclahay wixii badnaa ee inagaga baaqday inaan baadi doono. Waan hubaa oo kalsooni badan baan ku qabaa inaan dadka shacabka codkooda heli doono. Kalsooni badan baan ku qabaa inaan Soomaaliland codka 28-ka xildhibaan soo baxana codkooda ka heli doono inaan noqdo guddoomiyaha golaha wakiilada. Afar maalmood baa inoo hadhay waxalla wixii aad soo qabateen haddaynaan maalintaa ku tuuntuunsan waxba ka jiri maayaan. Soo jeed baa laynaga rabaa. Waxaa laga rabaa maalintaa qof waliba goobtii codka inuu joogo. Xamse Cabdiraxmaan Axmed, Xamse Darwiish, TV-ga caalamiga Soomaali News, Laascanood.